السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعباس أوكاش برغب إن الله مانتا وحيد شوكا جامعة الرياضة أفريكان إيه الله ودير بيجي تاجنا هاي يسكول كان وأديك اللي هو ما يقدر يعمل لنا ال غراك أكثرنا على الإسلام بريم رسولنا دي ماشان أو يسكول كان هذا هاي على الإسلام أي مانتا أكتيس قرح خدعي قرح سوء قرح جيستك هي خسارة مال qaraxan ma aha qaraxyaashii loo bartay maayo muqdisho maalmahan ugu dambeeyay waa qarax iska caadi ah laakiin dadkii area deganaa waxa taagan barnaamijka qarax ma waxaano waxa la yaabay aan la kulmo maanta dad taagan oo arday ah iyo naago iyo maamooyin iyo dhalinyaro dhahay qaraxan san u geysay dirbiga daba caana ah bombo waayo waxaan qarax xoog leh ma aha oo kaftan ay wadaan qarax xoog ah ma aha ay taagiin bo qarax oo weyn ma ahan waa qarax iska caadi ah ay taagihiin meeshan waa isgooyska xariyeeyay tooskeeda meeshan waa meesha qarax ka dhacay meeshan adiga wixii ku duugnaa la sheegay oo adiga qarxeen marka muhiimadda waxa ay qarax yar ma gaayaafta qarax yar ma galiya waa maya qarax wuxuu dhacay saacad ka hor dhacay saacad idinka musuugidana waxa uu hooli qabteen waxa uu waayay waxa qaraxeen difaac meesha oo firirkii qarax geystay marka arinta la yaabo waxa uu waayay dadka Soomaaliyeed waxay naqaan dad oo in aaday gaar ah dad waxay naqdeen naxiin waa dadka dhahayeen waayay waxan qarax meeya xaq duubay ali dhawey ilmaha yariska ay taagan midana waxan qarax ma bombo amal waayay macna dadkan ogaa muxuu waxay barteen qarax aad u weyn barteen waxay barteen qarax oo qarax liya qaran ahay oo adiga waa qarax khasaare halaan geysto waayo oo madowaadkaasi meeshan iyo adiga dhaco waaye weli warbaahinta xataa ma imaan adiga dhowr warbaahin oo adiga gaagaaban ay imaadeen hadda ka bacdi marka baabas iyo balaayo imaahayaan marka aniga waa lay fasax meesha dad mar weyn badanaa oo